weli waxaanu ku jirnaa dhankii dugsiyada kala duwan ee ka hadlay imtixaanka shahaadiga. Dugsiga Ilaysa ayaa isaguna soo dhaweeyey kaalmo uu ka galay. Maamulka dugsiga Ilaysa ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ugu dabaal degayaan ardayda kaalmaha kala duwan ka galay imtixaanka shahaadiga ee dalka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dugsigaasi imtixaan caalami ah uu galay, uu ka helay 25 kaalmood oo deeq waxbarasho oo dalka dibadiisa ah. Dhammaan hablihii imtixaanka secondary-ga fadhiistay wasaaraduna de saasay sameyn jirtay waxay idinaysaa u yeedhiyaan oo yiraahdeen in intii arday ugu sareysa hablaha marka waana se iska tahay runtii waa inantii ugu sareysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaybta hablaha xagga kale marka la eegana waa ardayda afraad waxaan kalena habaliyeynaynaa dugsiga Ilays Primary School Branch 1 ee Jigjigeer ku yaala oo isaguna helay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad oo isna kaalmo fiican soo hooyey waxaan u hambalyeynaynaa macallimiintii ku soo tabacday oo aan leenahay iyagana hambalyo iyo farxad bay idin tahay maanta waanaan u ducaynaynaa Ilaah subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadkooda ku daro sidoo kale waalidkii la soo dadaalay inta muddada dheer waxa weeye ardayda ku soo tabacay baan u hambalyeynaynaa guud ahaan hay-adda masnaa iskuulada maamusha iyadana waan hambalyeyn gaarsiinaynaa inta kale waxaan halkan iyagana ku maamuusaynaa oo aan la farxaynaa ugu ducaynaynaa arday tiradooda ay gaadhayso 25 arday aan idhaahdo 26 arday oo scholarship dabada helay oo ka tirsan dugsiyada Ilays ama bahweynta Ilays kuwaasi oo helay waxa weeye scholarshipyo kala duwan 25 ka mid ah ardaydaasi waxay heleen scholarship jaamacad ku taala waddanka Malaysia oo la yiraahdo UCSI International University oo ah jaamacadda marka la eego jaamacadaha private ee Malaysia jaamacadda ugu fiican kaalinta koowaad ku jirta guud ahaan marka la eego jaamacadaha Malaysiana ah jaamacadda shanaad ee waddanka jaamacadaas waxa scholarship ka helay 25 arday oo ka mid ah dugsiyada Ilays kuwaas oo helay fakallo kala duwan haday tahay waxa weeye chemical engineering iyo qodobka waxa xibrad ay khusaysaa waxa weeye waxa xibrad loo qabtay ardaydii kaalmaha koobaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah maanta lagu dhawaaqay iskuulada Ilays qaybta sare ee secondary iyo qaybta hoose ee primary-ga sidoo kale waxaan halkan iyagana inala jooga arday ka mid ah ardaydii ku guuleystay deeqaha waxbarasho ee waddanka Malaysia ee ugu tartamayeen iskuulada secondary ee dalka. Waxaan maanta ugu talagalnay runtii in ardayda iyo waalidka ku takriimino oo meel isugu nimaadneyno u sheegno runtii in Ilays weli kaalmoodii ay buuxinayaan ay ku jiraan runtii. Kana hadi doonaa runtii kaalmaha ka maran duqan doonaa insha Allah si hore uga muuqan jireenba. Marka xafladdu saas ay koobantay runtii. Ardaydeenii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka runtii waa wax waalidka iyo macallinkuba uu ku farxo markuu arko ilmo lagu soo dadaalayay muddo oo dadaalkii midhihiisii gaadhay in waalidka iyo ardaygu siday u farxeen inaanu anaguna ula faraxsanahay inaanu muujino oo keliya ayaynu horta kulankan u qabsannay. Midda labaad, dugsigeena sare ee Ilays oo runtii anagu aan ku cusubahay oo bedelay walaalkeen Cabdikariin Galeyd oo markii ardaydeen ahay gelisay imtixaanka isagu mas-uul ka ahaa runtii ardayda joogta waa dad aad u qiimo badan oo ma aragtay u diyaar waxbarasho taasina markaa waxay kugu dhalinaysaa inaad shucuur xoog la dhex tagto oo wax kasta isla markaa carruurta la toosiyo la hagaaji markaa aad baan ugu faraxsanahay inaad taa kaalinta afraad ka gashay. Dhinaca kale hadii loo dhigi lahaa wasaaradda waxbarashadu waxay odhan lahayd hablaha inantii kaalinta koowaad u gashay. Waxaan xusuusanahay waqtiyadii saas oo kale muddooyinkii dhexda ahayd aan iskuulka ka shaqeynaynay arday badan oo ka mid ah ardayda Ilays markay imtixaanka saa ugu fadhiisteen 5 hablooda ugu horeeya waxay noqdeen imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Ilays bay noqdeen 2019-kii 2019-kii baan u maleynayaa sidii bay markaa inantaasi soo celisay hana oo markaasi hayay hibo iga raala hibo ay soo celisay maadaama ay noqonayso ardaydii ugu sareysay imtixaanaadka ardayda huda oo aan uga soo bilownay markii aan Jigjigeer joogay fasalka labaad ayaan uga soo bilownay hoose intaasoo dhan iskuulka dhiganaysay marka iskuulka markaa kule ayaa kule abaal badan kule oo abaal badan gashaday iyaduna dadaal fara badan bay la timid. Waxa kale oo mahadnaa waalidiinta sharafta leh iyaguna waqtigooda geliyay inay caruurta hagaagto. Waalidku wada jecel yahay inay caruurta hagaagto. Intii arday aad u ixtiraam badan ixtiraam jirtay macallimiintooda
احترام جرتي مامل كودا هبدغن كي سكولكا يقاب كي نردغم جرنتي هاد وفعنا وحكي لو جرا عرضي رنتي ترتنقشي وعرضي بدن لا ترتنطي وكامي دها عرضي دي دكسي دا ساري وعد فتاح يو كمي دي هي يا عبد الرساق ولو دي دكسي كالا سعدا كا عنو مامولا كا هاي عد فتاح نور اسماعيل باكا سعدا عرضي كالا نوحكا سعدا دكسي ينكالي لابد عرضي بي سكولرشيب وي ترتن اقالين وحوري حلالي كسو بحين وين تغيان في سودن بيسكو ساري هي وحلقو تبعدد باقوان اسن لما وحن هبالينا يا عرضي دي سومالي لان اتحان كهو قولي ستي ايمان تلا شاقي لما بوان هبالينا هذا تاي سكولي دولده يا هذا تاي هو سكولي ده اهلي قاما شعب كلي هيب وحن كو هبالينا امتحان كاي قلين النتائج كاي كينين قرنكا يا والدك يا معلمين يا مامولك وانا بلينا وحلي الله سبحانه وتعالى حكي لمرها ان كنت بعينه كو واحد قلي ودنك كوبد كلمه كانت افراد غارهنا كانت كوبد هبلا وحنا اد كو فرحسناي ان درجه ان سو غاري وهد محمد حسن عبدي وحان كسوده اسكول كا اليس برايمري اسكول تيتيغير مركه وري الله با مهله اي سو غارسي هلكن marka labaad waxa la waalidkayga nagu soo tabacay iyo macallimteeda intaas oo dhan soo barbaarinaysa nagu soo tabacaysay heerkan soo gaarsiisay isku waalidkayga waxa ku siixiga macallimiinta ay la soo garab taagneen ilaa intaan heerka ka soo gaadhay aan si gaar ah nagu mahadnaqay macallimiinta iskuulka Sharaaqle Ilays oo aad in badan wax soo bartay oo heerka soo gaarsiisay Ilays Secondary School ilaadan 2017 2018 ka baxday aan waxaan ahay ardaydii Ilays Secondary School ka socotay ee ku guuleysatay full scholarship ka jaamacada UCSI University Seb Shafeec Seb Serbia Star TV.